وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء وحي اللورة الله ويرادين وحنسي حوجيني يا وننتي لا شيء وهرين نبي عليه الصلاة والسلام وحتى المامي أبغض الناس إلى الله ثلاث إلهي دتك وقلنا عبي هاي دتك الصدح وياه وصدح الذنوب وين قال مركا قال لمدي وحلقة يماط أبغض الناس إلى الله ثلاث ككواد نبي وحكوت المامي ملحد في الحرم ما الذنوب تواوين كوكلية حرم كقديسي ذنبي قويني دي شنو ذنبي إن حرم كإلهي لقصي السمايانا وذنبي لبعض كاسيو حكم دي هيبو نبي قولي صدح ذا إلهي ونعبيه وحكى له صدح ذا إلهي ونعبيه كم ذا أبو نبي المامي مبتغ في الإسلام السنة الجاهلية قف إسلامك لحديثة كربوه wadadii jaahiliyada inuu wado dhaqamadii diinta ka soo horjeeday wali raba inuu islaamnimada si dhex wado waa muslim islaamnimadiisa uu haystaa laakiin haddana wixii jaahiliyadu ku dhaqmi jirto wali kuntiga ku sitaa oo wuxuu rabaa dhaqankaasi inuu socdo waxa aad moodaa inagu ka Soomaali ahaan dad muslimiin abcan jad ahayn انت التاريخ الصوماليات لقرنا يضد صوماليات مسلم بي هاي صومالي الدين كلها يستمعين المقام انت مسلم هذاني هدنا واحد شرار رقم دين تآد وقفق وينو لحودني وريره ان يا قبائل كان يدد كان نوها حرر رقم هذا سوحي كينيين إنه كمد نقولنا مركا كون ونبي الشيء وليه مبتغ في الإسلام السنة الجاهلية ضد السلام لماذا كل إحرادين إياه وحي جاهلية ضايل هاي مسائل كانوا الشيخ والشيخ عبد الناصر مثلا مقهن يوحى قصابصا يا حيرر كانوا كدج السني دوا إسلام لماذا إنه وحكى لنحوضنا markii la iswaacdiye waxa la isu sheegay waa jiraan hadda reer Soomaaliyeed oo uqaashoodu inta shuru qabatay isu yimi marka masaladu taagantay haddaad tiraahdo sama lagu fulinaya waxa laga yaabaa inaad dadku aqbalin ama dad badani waxaan caadayno ahaan jirtay waa la wadaya ku yiraahdaan laakiin iyadoo balaba jirin bay shiriyeen reerkoodii way isugu yeedheen culamadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii way isu yeedheen war waxa diintu ma ogola maxaynu ka yeelnaa la isweydiiyay maanta aan xeer ka dejisan daynu hore xeerar u soo lahayn de kuwa ragun ba soo qoray waxay doontaba ha noqotee qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee waxaynu maanta ka yeelnaa waxay go'aansadeen wixii ilaahay inoo soo dejiyay ka yeelo way ku dhaqeen reerkina wuu wada qaatay odayna kuma qasbin cidana kuma qasbin ee waa tala reer gaadhay oo intuu reer tashaday ay gaadheen inay qaataan wixii ilaahay u jiday لا هذا أقون كير صومالي مثلا دلكم مرة معه سببه دمان ويحير كم كمدا إن كير أبيه للدليل مولالك للدليل وضيالة فلسطين هذا نكي وعفيني سيقول حبل ويدينين أما الله تشوبي مكتب مركي لقاتين اللي يراد قلبه حالات بكوسو هجاجي أبيه ما لبه حالات بكوسو صبر ياده سوما هون سيرينتو أما قان قاريو أما مد عدلا مرايا وكهليا وبسويا وحنا أنا دور دمان ويد يدل كنا دور دمان ويا وحوي عند قف قوي نشوفنا قفنا ما ينصبر سيني لبا ميدون بيهين إن نقف قصاص وقلانه وهو هذا بهين كاس ودليه هلو دلو وقصاص قبل الله يوم حكوا صبرين نسينون الآن وربول كاجيلك حيسو waad iska baraariya cafi dadka oo marka uu arko deenin aabihii calala qal hawaaye wax haysta laakiin gala reerku qaybsaday isaga xoolo uma aha gala reerku qaybsaday isaga xoolo uma aha wuxuu ku sabraa marka meesha ma yaaliin
waxaan aanadu inooga dhammaan weydaan waxaan wax ka saarayaa xeerkeennan xeerkan aynu ku dhaqmayna inuu yahay waxaan aanadu u dhammaan weyday qoysna u sabri waayey 40 sano ka hor mid la dilay uu leeyahay reer hebel baa dilay reerkeegii marka laba mushkilad taagano kii reerka ninka ka dilayna wuu dulmiyey tolkiisii magta ka qaatayna waa dulmiyeen labada qoloba waa ku dulmiyeen kii abaha dilayna ku dulmi wixii laga qaatay kuwii ku diidayna dayana ku dulmiya agoonkana laba jeer buu markaa dulmayay marna reerna abihii buu dilay reer xoolihiisii buu qaatay marka waa laba jeer oo dulmiya idan waa laga yaabaa dadkiina halka fadhiya iyadoo sidaa loo qaybsano inaydan ugu timaadeen oo inaydan xeerarkan idinku dejin laakiin dee rag baa tihiin xeerka waa la bedeli karaa reerkii xeerka lahaana waa loo talin karaa waana la shirin karaa diinna waa qaadan karaa maan arag anigu dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimi oo wanaag ka shiray oo isku diiday maan arag dadku hadduu wanaag ku shirayo oo markuu shiro isugu yimaado laakiin iyadoo dhibtu taagantahay haddaad shiriso waa mushkilad iyadoo nabadu taagantahay roonta intaad shiriso inaad tiraahdo war waxaa berri maxaynu ka yeelnaa xeerkeennii hore kaasoo ahaa diintiina saasay sheegtay maxaynu ka yeelnaa inay isweydiisaan dadku uu qaadanaya kaasi waa qodobka hore uu tilmaamay sheekhu qodobka labaad ee uu sheekhu tilmaamay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira erayo Anas ibn Malik uu leeyahay khudbad kasta oo nabigu jeediyo uu jeedin jiray khudbad kasta oo nabi maxamed noo jeediyo buu yiri weeraha kama tagi jirin la amanata la iimana liman la amanata lah wala diina liman la ahda lah nabigu uu yiri markasta khudbadayna wuxuu oran jiray iimaan ma laha cidii amaana lahayn diin ma laha cidii aan ballan lahayn ayuu nabigu ugu oran jiray buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam amaanadu way kala weynti amaanada maamulka ugu weyn cibaadadeeduna waa amaano ilaahayna saaray oo laynaga rabo inaan gudano xoolaha bini'aadamku waa ammaano laakiin maamulku nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة هذا أمانة ظلمته قيامه هناك بنبوي مرة سيدة إليه رسولك سيو ضيع مساء إذا وسد الأمر إلى غير أهله ونوه تلمام أمانة واحد ضيعته مدان مضنين مرة هذا الله سيئ ضدك مدح الله قدوه ما أنت الصومالي يسي شوخ شيء يدكم بمدحوها haddaad adigu tuug soo saarto iyo mid wax boobaya aakhiraadna waa lagu qabsanayaa waayo adaa boobka ka markhaati ah adaa rabay in wax la boobo minaadaad ba xoolahaagu u dhiibateen haddaad tidhi xoolaha ummadda ha loo dhiibo adigu maad u dhiibateen waxaaga ilmaadeer waatiin tol waatiin isku reer waatiin laakiin waxaaga umaad dhiibateen laakiin waxaad ogashay waxa ummadoo dhan in loo dhiibo dee waa laba tuugu maateen waa tuug iyo tuug kalkaal والله شقada waa wada wadeen weeyaan runta markaynu isu sheegno hadaynu inagu daacad ka nahay dadka samahiisana doonayno waa sameyn karaynaa waayo dadkeenu xilka keenna rag ordayo hunguri wada waa ku imanayaan waa hubaaltaasi mid lacag sita waa ku imanaya mid orday waa ku laakiin aday ahayd intaad reerka eegtay inaad tiraahdo warkaas ugu daacadsan oo ilaahay dartii dadka u cadaalad sameynaya cadaalad weyn wada gaari lahayd marka aqal walba haduu ka keeni lahaa Soomaaliya way kici lahayd waa kufta waa kici lahayd cadaalad baana ina deeqda kan wuxuu soo boobaadna wax ku tari maayaan laakiin inaga waxa ammaan noqotay tuuganimada سادرادة دين ليراني كهبل والله لما سنضاد بده ماشي كشقة يورر كينا قريبه ودرسه يعني يرر كينا جامعة ودرة وتوجو واحد كوا مانسة حتى اللي بدأ توجو تقفك عادي قال الحضارة كفي عن ويقفك عادي قال الحضارة حلقة بلد ويسوع لسه إن تراوريه ويعفي بريبا واحد لا ضاي طابطي 8 مليون وقفوا حوض هداد حدا آخرية كاسارية
10 milyan oo qof oo aqoon iyo mid jaban iyo mid indhala iyo mid baaba'san bale ila 10 milyan bay intay ka dhaxaysay 10 milyan wuxuu qofkii qaatay aakhira si uu badbaadaya yaa cafinaya adiga waxaan ku yeelaa ama ka qaato waa ku soo badheeri karaa wariyo iska ka cafi waa ku celin karaa si uun baynu wada xaajoon karnaa laakiin 10 milyan oo qof wuxuu haday kugu tageen ilaahina wuxuu leeyahay waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyaamah عدي وحضا ولولك وحولا لودا ليهي عدة وحكا حضا أما فيقية جهات كهذا أما مالك بيت المسلمين كهذا بوحد ورادو ومن يغلل با إلى هيري عدي وحضا يأتي بما غل يوم القيامة وهيدا دان توغدا ددوينو توغدا كلاوي كقد سنتي وحي مانا يا وحي وحضا يسوي تورتكو سيدا قيامة كنتو كسنة دادكو تاغن يهي بنك قيامة ليس حسابنا أيو hadduu awr xaday dushuu awrku ka saaran yahay isagoo qaylinaya weliba waxay dhahdaan xadiidku wuxuu sheegayaa awrku isagoo cod leh cabaadaya waayo dadka la rabaa in la tusiyo yowma alcardi ceebtiisu inay muuqato kii dhul xaday isagoo dusha ka saaran loo imanaya 7 ardiin iyadoo dusha ka saaran waxa calaamad u ah bay dhahdeen qof kastoo tuuga noocaasiya galay isagoo tuurta ku sitay inuu yimaado waxaan leeyahay markaa war Soomaali ma dhib badna runta haddii la sheego oo dunida loo eego iyo waxa ka jira ma dhib badna laakiin laba ceebood baynu leenahay in farsamayn kari weynay laba ceebood baynu farsamayn kari weynay bay leenahay ceebta qabiilka ku saabsan haddii la wada wax soo door mid wax boobi kara inaad meesha geynayso haddii la yiraahdo cadaalad samee tolka inaad gar iyo gardarraba u hiiliso waa dhankooda laga soo marin waxaana ahayd inaynu cadaaladda xaqan ka bilowno tolkaana inaad u cadaalad samayso dadka kale muslimkaana inaad u cadaalad samayso haddaynu qabyaalad xal u helno ama magteed ha noqoto ama xeerkeed ha noqoto ama say wax u qaybsanaysa ha noqoto ama cadaalad raadinteeda ha noqoto haddaynu xal u helno Soomaali xal waa u helina kalabaadna waa mid odayadii hore intaasi xal u raadinayna ku soo biiray oo waa balwadu dadkii hore way inaga waxyar way inaga adduun yaraayeen Soomaalida maanta joogta ka adduun badan Soomaalidii hore odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed baan xabsi bari ku wada jirnaa sheekeynaya markaa waa ka sheekeynaya magaalooyinku say ahaayeen iyo iyagoo ciyaal yaryar in garow baa la karin jiray bay yiraahdeenoo fuudka garowga ka soo hadha ayaan weydiisan jirnay kuwa hudheelko fuudkaasay dooxa nagaga aasi jiray bay yiraahdeen fuudka xataa noo diidi jireen fuud garow ayay naf bidayeen Soomaalidu maanta ay xoolo badantay maanta maalay ka xoolo badantay ma jirto in kastoo problemaysto laakiin Soomaaliga hore cunada ceeb buu yaqaan cadquureedna gaajo ka doorbidi jiray isagoo baahanna wuu seexan jiray ninka waayeelka ama ninka waxgaradka ama qofka magaca leh isagoo waxba afka saarin cunaduna kuma badnayn oday Soomaaliyeed odayadii Soomaalida ka tiri jiray waxa la sheegay oday baan ku yiraahday suuq galmaad iska deysay dadkaas ugu yiri hebel nin la yiraahdo oo reer hebel u ahaa odaygooda bisha Ramadaan buu ugu yiri bisha Ramadaan oo dhan laba wasaladood oo hilib iyo 8 koob oo suuq u cabi jiray buu yiri shanayta hore inay fuqali jiray wasalad buu ka cuni jiray inta ku xigta koob suuq u cabi jiray markaas koob suuq u cunay intuu ka dhigtay iska seexanay ama dan kala hay oo soomay waxaan uga dan leeyahay iyadoo baahidu taalo ay dadku asturnaayeen hadda bini'aadamkii baa wada baahi laga dhigay balwada inoogu darsamay balwadaasi waxay keensatay qofku wuxuu haystaaba inaanu ku filayn wax kastoo agtaada yaalla inaanu ku filayn waxa laga yaabaa maanta lacagta moobilka aynu ku bixinaa inay reer masruufi jirtay 30 sano ka hor 40 sano ka hor lacagta maanta aynu moobilka ku isticmaalno kharashka moobilka aynu ku bixinaa inuu reer masruufi jiray dadku markuu wada baahi noqday isla markaana dhaqaale ku filan baahidan oo dhameeyaan u jirin
waxaa batay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo wax isweydaarintii iyo ammaanad darradii iyo waxa kan waxaa inagu sii daray maanta khamri qaad xashiishad soomaaliya wax walba hadda waa cabtaa waagii hore soomaali in yar baa waxaan cuni jirtay anigu waxaa soo gaadhay magaalooyinka waaweyn soomaaliyeed oo 3 laan loobar yimaadaan 3 laan loobar buuqaadka gobolka burco oo dhan soo gala ayuu ahaan jiray maantana wadada markaan maro dhowr iyo 10 gaadhi oo tareella ah bay dhaafo qaadsida waa 2-3 saacadood aan meesha sii socdo intii waaga intaanu bariyin martay iyo inta galka dambe maraysay waxa marka laga yimaado waxaana Soomaaliya cunaysaa meelibana meesha galbeed ka sii xigtay kaga sii badantay way soo dhaafto hadda magaalooyinka qaadcun yar baadiyaha xun kulli gobolada aan ka imi baadiyaha ka liita magaalada dad badan oo waayeel oo waaweyn oo wax garad oo aan qaad cunayn baad arkaysaa magaalada waxa laga yaabaa dhalinyaradii jaamacaadka oo dhan oo intooda badan aan qaad cunayn baad arkaysaa laakiin baadiyaha 80 jirku uu qayala oo sigaarku cabaa dhalinyartoodina khamriga cabtaa geelasha khamri lagu hor cabaa geelasha Soomaaliyeed baa khamri lagu hor cabaa dhul badan oo Soomaaliyeed dhalinyarada ka yimid waxaan uga dan leeyahay markaa xumihii wuu soo kordhaya iyadoo baahidii sii badanaysa haddana xumihiina soo kordhaya balwadu hadday meesha timaado controlku wuu lumaya markaa dad wax booba iyo dad wax hada iyo dad wax dhacay way qofka balwadba ka dambaysa balwadahana dee dadkii idinka u madax ah sidii loola dagaalami lahaa ee loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa horta dee waxa qudhay lagu joojin karaa waa diin dadka hadday diini gashana wuu joojin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam askar ma qoranin xabsiya ma samaysanin waxba ma samaysanin carab oo khamri ka dharagtana wuu yimi 15 sannadood ee horena way cabayeen ee islaam la ahaa 15 sannadood oo islaam layay oo la tukanayo oo la soobayo haddana cibaadaadka labada haddana khamriga la cabayay waan la joojinin laakiin mar quraa la yidhi ka fogaado iska daaya dabeetana eraygaasaa ku filaaday askarna looguma yeedhin cidna looguma yeedhin dadka haddaynu diin gelino oo wax barro oo iimaankooda xoojinno balwadan waynu celin karaynaa waa celin karaynaa haddaynu dowladda ha ku taageero waa yarayn karaynaa qaanuunku wuu yarayn karaa una ma joojin karo waayo waxay yidhaahdaan shay market leh inta shay suuq haysta inta suuqu jiro cid keenta la waayi maayo daan maanta labada ugu waaweyn keena ama saddexda ugu waaweyn magaaladiina jooga hadda isugu nimaadno waayeeliyo aynu wacdino oo yidhaahdaan waa ka baxnay saddex kaluma keenaysaa waa suuqii baa jira meesha waa inuu suuqu go'aa oo kan hadduu iska daayo ku dambe xataa hadduu keeno waa inaan suuq jiraynin siduu ku joogsan kara waa sidaa waa inaan suuqu jiraynin ma aha qof iyo 2 iyo 3 dan oo qura waa inaan suuq dadkii ahaa customerska zabuunka dadkan gadanaya waa inay joojiyaan markaasuu suuqu engegaya dadkanina waxay ku joojin karaan dee haddii wacdi iyo diin iyo tale iyo caqli iyo wax ku kordhino haddii uu u muuqdo inuu ceeb yahay xataa waxyaabaan ka yaabay waxaa ka mid ah galbeedka nimanka reer galbeed dadka droogooyinka isticmaala waa dabaqada hoose bulshada inteeda mudane hadday droogada iyo waxaan isticmaashay way ceebowdaa markaa waynu shaqadoo dhan ka tagaa waa ceeboobaa innaga imika wuxuu u soo socdaa bulshada inta mudane inay cunto oo reerka haddii suldaanku qayilo ama madaxweynuhu qayilo ama sheekhu qayilo inta kale maxaad ka sugaysaa marka يعني دتك أما تاجر كأنتي وحيس أنتي دتك إيجانية هذا يدو قيشوا ورنت يريرة يسكدايا بعقلك قلي ميس وإن دتك أنت مضاني أي فراك قاطع مركزا أنت يريرنا لسي وعدي كرا وحي هوسوس يدعي كرا ددوا وين ملات المام باقوف لنا هذا البضاني
waxba kordhin maayo dhowr culamaana waa ku hadalay waxaan ku soo koobayaa xil ballaadhan baa idin saaran ilaahay idin fudaydiyo dhibaha dadkeenna haystaana ma yaree ilaahay naga kor qaado laakiin dadkii wuxuun samayn kari lahaa ama dhibtaa yarayn kari lahaa waa innaga oo kaashanna ilaahay sharcigiisa iyo dadkaynu u talino waa inu talada wax ka siino la wadaagno oo wanaagga ugu yeedhno way aqbali doonaan haddaynu inagu noqonno kuwa wanaagga horseedaya